aadoo mahadsantiin ummada Soomaaliyeed meel kasto oo dunida ka joogtaan waxaan halkan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo Maanso magaceeda la yiraahdo qaranimo madow oo aan hal abuuray 3 bishii 6aad aan ku jirno sanadka 2016ka ujeedkeeduna uu yahay baraarujin dadkeena Soomaaliyeed sidii loogu wacyigelin lahaa khabyaalada looguna wacyigelin lahaa inay qaataan tubta qaranimada Soomaaliyeed lagu gaari karo anigu Cabdiweli Ibraahim Gadhyare ah ayaa hal abuuray idilana socodsiinayo Daawo miyaa dalataa mar qura miyaa casharada qarniga naftaada u meerisaa miyaa libin duurisaa waxaad miidood lahayd miyaar dacar laacataa miyaa dudar raadsataa miyaa diidmada cishqiga maankaaga ku sooraysaa miyaa muxibada dadnimo mugdiya u taqaan waxbaba millaydaa wada taxane ku meeran su'aalaha aday kugu miiran yihiina miyaad haysaa jawaab mar baad malab daacaysaa mar baad mirar haabataa mar baad miciyaha libaah dhexdooda miciinsataa murtida aad miirsatide miyaad maqal fiican tahay miyaad dugashadii wacnayd iyo u haysaa miirsamaan maahir baa laga hayaa markay malmalaysatada markay macmacaasatada markay malaxaysatada maankooda ku beegan tahay ayay milic laaqayaan misena ay doodayaan ilayn miyirka maqane qabyaaladu waa mariid qabyaaladu waa maraan qabyaaladu waa meel cillaa naftaada ku makamake qarankana ku moora duug maxay mahad naga qabtaa maxay muno iyo filkeed darteeda u mootan yiin umad yahay wada maasane maankiyo garashada lunshee caqligu uu maqan yahee mugdina geliyey tashiga xumaha aad miidsateen ee aad isku moosaysaan haddana isku maagaysaan idinkoo mataaniyo farqura micnaheedii la garanba waa mar baa la isdaba qabtaaye mowlaha aan barinno oo sidaan qaranimo madow mar un uga soo baxne waxba yaanan marinkiyo maansadan ma'layda badda ila maquurane murugiyo wareer baan mulkinoonna hayste maslaxada guud iyo midnimada u heeliya moog iyo ismoodsiis haddaad maanta moodaan hadalkayga miida maqaawiir timaadiyo madaxdiiyo dadkayga mareegaha ka daalacan mar baa la isdaba qabtaaye mowlaha aan barinno oo sidaan qaranimo madow mar unuga soo baxne sidaan qaranimo madow mar unuga soo baxne.